arkaysaa xeerar sharciyan ay ahayd labada golo inay mareen oo ay maraan sharciyan oo xeer baarlamaan dejiyo uu noqdo si uu fulin u yeesho oo aan golihii guurtida soo marin iyadoo lagu sheegay in la tahriibiyay xeerarka horena aanu dacwadooda ugu gudbinay hay-adaha ay khusayso oo ay ka mid tahay wasaaradda xiriirka golayaasha xafiiska garyaqaanka guud iyo madaxtooyadaba xeerarka aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha oo arrintaa ka jawaabay xeerkii kufsiga uu ka jawaabay oo uu soo celiyay golayaasha maadaama aanu nidhi brosaskii sharciya ee xagga golayaasha kaga baxay sharciyan may ahayn taa aad buu ugu mahadsanyahay madaxweynuhu waxaa kale uu madaxweynuhu soo celiyay xeerkii qandaraasyada qaranka oo golaha guurtida la baalmariyey la tahriibiyey codsiga iyaga uu soo celiyay madaxweynuhu uuna soo maray labada gole si sharciyaanu ku baxay xeer sharci oo maanta shaqaynaya oo xalaalina uu yihi ayaan darra waxay tahayse laba xeer saddex xeer baa ilaa iminka aan xalaal ahayn soona marin golaha guurtida fadhigeeniina halkan aa ku sheegtee soo qaaday intabiiseenna waana arrimaha laga doonayo xeerosaadku inuu qabto xeerarkaasoo kale xeerarkaasoo ah xeerka antidhowrka guud xeer number 76 xeerkaasi tahriib buu ku baxay golaha guurtida muu soo marin madaxweynihii hore ee axmed maxamed maxamuud siiraanyo ayaa laga saxeexay howlwadeenadii markaa la shaqaynayay ayaana hawshaasi u ka yimi qaladkoodii inay soo celiyaan madaxweynaha ka eegaan bay ahayd xeerkaasi ma aha xeer baarlamaan dejiye waa xeer golo keli dejiyey ayaan darana waxay tahay qodobkiisa u dambeeya waxaa ku qoran xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markay labada golo ansixiyaan madaxweynuhuna saxeexo isagaa isbeeninayaba xeerkaas